السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل مناكسن داود يال ميل والبوا نقد داود نيسان كنا سود وادا ورك عالم كي تلفزيون كاريا لو دين كي من يحرون تدحيا نقول إن هاي مجلة ذهر جيسا قد بدا ورك عاو كود ودور كرونا وحكم النقطة هنا قلها وسيرة سمال الله نيا مانت وحيا سحيين لبحر ومدهر يا لي سدو كرونا وحال هرجي يحرك قبي قرال كشقالها الدولة دا سياسيين تامدا شاودا ترشيغا سوماليلان ومركي ugu horeeyay sheegay in maxkamada sare ee Soomaaliland ay laashay dacwad ay siyaasiyintaasi ka gudbiyeen golaha guurtida Soomaaliland ciidamada booliska Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixiyeen habkii ay u fuliyeen hawlgalkii ay ku soo abtareen weerarkii lagu qaaday hotel SWL oo ku yaala magaalada Muqdisho fanaarada saarayleysa ayaana waxay sheegtay inay dhibaatooyin kala kulantay heesaha wadaniga ah oo ay u qaaday Soomaaliland wararka dibadda waxa ka mid ah ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhintay halka tirayntaasi ka badanaa ay ku dhaawacmeen laba bus oo shil ku galay inta u dhaxaysa magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee dalka Kenya qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal inta warkaygu socdo ku daawan doontaan waxaan idii waramayaa anigu Axmed Shimaaliya una diyaar garoob qodobadaasi iyo kuwa kale oo aan goor dhow idiin baqaado insha Allah.